bismillaahi iraxmaani iraxiim asalaamu caleykum daawadayaal kuna soo dhowaada wararka dhamaalka wararka qodobada oarkeena aada ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ciidanka ugu badnaa oo xala saqdii dhexe ka baxay magaalada hargeysa iyo shirkii gari xajis ee waanwaanta iyo wada hadalada oo burburay ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa gaarayaashii ugu dambeeyey ee xoreynta gobolada c c oo ka ruqaansaday isla agga maamulkaasi kuna sii jeeda magaalada la sacnood maxay ahayd dhacdadii xanuunka badneyd ee ka dhacday isbital ku yaala magaalada muqdisho xabsiga maxbuuska iyo katiinada lagu xiray ayaan idin soo gudbin doonaa meydkiisa maxaa ka jira in qilaaf iyo ismariwaa xoogan uu ka dhex qarxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-sawsaer xamsa kadib guldaradii soomaaliya ay kala soo hoyatay tartankii shiinaha cabdiraxmaan cabdishakuurna si la yaabla ayuu kaga hadlay arrintaasi qarankii oou careysan cawradiisa intaa daawadnoqdo warrkeena daawad ku sudo wararkaamstrgrbka sidoo alea sabribe iyo like basar qeybtoosaaragtirr anu ku bilowna xalay saqdi dhexe ayaa warar la helaya waxay xaqiijinayaan in madaxweyne muuse uu qorsheeyey inuu diro cutub ciidan oo ka tirsan ciidamada loogu talagalay inay galaan aagga buuraha waxaana xogto ay tilmaameysaa in ciidankaasi ay sidoo kale doonayeen

madaxweyne muuse ayaana ku wargeliyey in ay dagaalkaasi garaxajis meesha ka saaraan maadaama uu halisku yahay dhammaan deganada somalilan waxaana uu doorbiday in uu ciidanka qeyb ka mid a gadaal celiyo halka kuwo galan ooay difaacyada kusii jiri doonaan oo ay doonayaan inay casharo lama ilaawaan ay u dhigaan ciidanka puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka ah ee ku sugan qeybo kala duwan salbaa haatee diriirtan ayaa waxay umuuqataa midin muudaaba soo jiitamaysa isla markaana xaalkeeduu yaha wasahlan iyadoo weliba madaxweyne muuse biixi cabdi iyo taliskiisu ay islaafgarteen in awood kama dambeysa lagu maquuniyo ciidanka iyo shakhsiyaadka kusugan buurta garaxajis ay degtay gacan libaax si looga hortago in ay jabhadaasi sii xoogeysato oo ay dhexda ka xirto isku socodka guud ee magaalooyinka ugu muhiimsan soomalilan ciidanka xalay meel maga hargeysay iyo goja cadda ka baxay ayaa lagu qiyaasaya tiradooda ilaa laba boqolo askari kuwaasoo wata gaadiid dagaal islamarkaana qaarkood la socday gawaarida xamulka qaada mucaadde madaxweyne muuse biixi cabdi in weerar toosa uu ku ekeyn doono meesha iyo sidoo kale in uu doonayo inuu xakameeyo dhaqdhaqaaqooda si ay ugu dambeyntii u dareemaan in awood ka xoog badanee ay ka jirto gobolka wadahadalna ay u qaataan insaadka iyo sahayda laga go-doomiyo islamarkaana loo diido il walbo ay dhaqaale ka heli karaan ama cuntooyin iyo shidaal ay ka heli karaan iyo rasaas marka laga dhammeeyo ayaa la qorsheeyey in lagu qaado weerar culus oo ugu dambeyntii soaf jariis a waxaana militari somalilan ay sheegeen in ay xireen dhammaan ilid walba oo buurahaasi wax loo marsiin karo islamarkaana ay dadka ku heli karaan gurmud caalami ah waxaana taasi ay keentay sida uu sheegay in qaar ka mid ah xogaga hubeysana isku dayaan in ay ka baxsadaan xabsiga iyo meelo kale dhinaca kalena xogahanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidankan maanta la dulgeeyay buurta garaxajis ay wajahayaan khatar weyn oo ah in ay weerar kusoo qaadiy jimcaddu islamarkaana ay ka riixdo dhammaanba dhulka ay ku sugan yihiin aen buurahan lahayn iyadoo weliba intaas ay sii dheeryihiin warar sii sheegaya in dadaal xooggan ay ugu jiraan kuwaasi islamarkaana ay suurtogal tahay in ciidanka muuse biixi cabdi ay dagaal toosa ay ku qaadaan jamhadda garxajis ee ku sugan aa gase garxajis ayaa dhinaceeda waxay iska beenisay in laga xiray wadadinka saadka sahayda iyo shidaalku uusoo mari lahaa iyagoo sheegay in ay haystaan agab ku filan oo marwalba soo gaara waxayse sheegeen in maanta hadiyad ballaaran loo soo jeedo islamarkaana ay doonayaan inay qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan haragt dhinaca kale haddii aanu eegnana waxaa soo ibaxaya in tangiyadii ugu badnaa ay ka ruqaansadeen deegaanka widwid eyo kusii jeeda magaalada lasacnood ee gobolka sool tangiyaashan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey islamarkaana dayactir lagu sameynayo kadib muddo soddan iyo dhowr sanaa kadib waxayna ku guuleysteen inay kiciyaan iyagoo weliba maanta diray laba taangi oo waaweyn kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb galaan dagaallada xoreynta c c ela sacnood waxayna sheegeen sidoo kale inaysan ku qabin wax walwalah isla markaana ku aadan in taangigan uu dhaqaajin karo uu qabsan karo howshiisa iyo sidoo kale in uunan aqayn shaqsi socon kara ma dheereyn kara waxaana ay taasi ay sababtay oo ay keentay in ay si toos ah ay iskugu xirmaan labada dhinac ciidamada s c iyo sidoo kale kuwa militeriga somalilan ayaa kaabiga isku hayay mar walbana waxaa la maqlaya madaaficida labada dhinac isweedaersanayaan xoogoga cc ayaa maanta muruuqooda iyo maalkooda doonayana iskugu geeyaan saacadaha soo aadan inkastoo warbixin lehday ay muujineyso in ciidanka puntland ay ku soo jeedaan taasoo keeni karta in loo bannayo hiridda islamarkaana ay sidaasi ku soo galaan dhaqdhaqaaqyada culus somalilan ayaa waxay sheegtay in ciidanka militariga ee somalilan ee ku sugan jiiddaa si ay wajahayaan weerar safalaaran oo kaga yimaaday saciid cabdulaahi deniya sidoo kale beerihiisa iyagoo weliba intaa ku sii daray in aynan habayaraatee waxba ka qaadi karin oo ay hori taagnaan doonaan inta ay naftu ka wada baxdo iyagoo weliba sidoo kale sheegay inaynan jirin habyo qorsho gaar ah oo ku xirin arintaasi balsa aan ahayn dhaqanka iyo sidoo kale adaadaha dadku ay iska leeyihiin taasina waxaa xogta ay tilmaamaysaa inay tahay mid aan si weyn looga maarmi karin islamarkaana waxay ciidamadaasi ku sii jeedaan jiidaha hore ee dagaalka iyagoo doonaya inay si toosa kaga qayb galaan howlgalladaasi ciidan waxaa dhinaca kale maxamed kaahin axmed oo ah korneyl ka tirsan ciidanka iyo sidoo kale xukuumaddaba uu sheegay inuu xoogga saari doono sidii arrintaasi uu wax kaga qaban lahaa islamarkaana uu si deg dega uga jawaabi lahaa dhinaca kale haddii aannu eegnana ciidamada c c ayaa gurmadii waxay ka helayeen gobolka sool saacadihii ugu dambeeyey ciidanka militariga somalilan gaar ahaan ciidanka ku sugan aagga bari ayaa waxay la socdeen dhaqdhaqaaq ciidan oo ka imaanayo bariga iyagoo sheegay inay si dhow lo socdaan oo tartiib tartiiba tillaabo deg degana ay ka qaadi doonaan waxay sidoo kale sheegeen in qoryahaas iyo hubka cusub ay noqon doonaan hadiyadda ugu weyneyd ee somalilan la siiyo waxayna sheegeen in koro hore ay hore u qabsadeen qaar badan oo ka mid a gaadiidka dagaalka iyadoo weliba arrintaas si ay sii jirto ayaa waxaa soo ifbaxday een ay jiraan tillaabooyin iyo amarag ka soo baxay hogaanka guud iyadoo weliba lagu wargeliyey in aynan adeegyada qaarkood bixin karin dhinaca kale haddii aan u eegnana tariska ciidanka ee ku sugan jiidda hore laas canood ayaa xogtaa sidaannu ku helayno waxaa hogaaminayay cabdimadoobe oo socdaal ku maraya geesaha iyo daafaha kala duwan ee ciidanka cabdiraxmaan cabdishakuur